Somali waan salaama iyo meel kasto dunida joogtaanba marka dhibaato timaado am baqaranka Soomaaliyeed lagu soo duulo leedigu soo duulo in aad midowdan waa dhaqan quro ee Soomaalidu leedahay min sharq ila magrib in aad midowdan waa dhaqan Soomaalidu leedahay heego marka ay riyootay ku riyootay dhulki Soomaalida iibineysa oo tafaariixeynaysa waagu markuu ku bariyay meel alla meel ay qabato ma garanayso caybay bilowday eegu waxay idin markuu shaqeyni waayay inay Jabuuti caydo inay madaxweynaheeda caydo inay shicibka Jabuuti caayaan ayay bilaabeen haddii ayna Jabuuti jirin iyagu maba jireen baba yaraatay waayo Jabuuti parasite bay ku ahaayeen haddii ayna jirin ma noolaadeen bay iyagu dhaqaalaha iyo waxa ay haystaan ba Jabuuti baa suusay iyagu qaawan markay soo galeen leerkii biyaha leerkii biyaha iyada suusay moteerada iyada suusay telefoonadana iyada u furtay iyada dad ka dhigtay laakiin abaal ma leheego waa bilaa abaal dadan abaal lahayn bay Jabuuti wax tartay islaantii janday freeser oo ekayd islaantii afrika u qaabilsanayd mareykanka ee madobayd islaanta oo ekayd baxal halis waxay tiri Jabuuti waddanka jaarka anahay eriyo dhulba uu kareeyo dhaqaale ayuu ka helaa inaguna dhulkeenaan kareynaynaa waa adigu ayaa adigu ma dowlad baa tahay Jabuuti waa dowlad aqoonsi haysata samada qabato cirka degan adigu maxaad haysataa aqoonsi ma haysatid qof xiriyaan oo meel fadhiya oo af Soomaali dowlad ku abaa tahay ma dhul baad kareen kartaa adigu sharciyad ku kareysa miyaad leedahay Jabuuti sharci bay wax ku kareysanaysaa cilmi bay wax ku kareysanayaan aqoon ay leeyihiin bay isticmaalayaan dalka ku xadgudbana way ka saarayaan say Imaaraadka uga saareen dalkooda adigu maad samayn kartaa taa boorkii jaan berbera idinku maydan sayeen Xasan Sheekh baa saaxay oo dadkan ha noolaadaan iminkana dadku waxay u sheegaysay ka berbera ba saanu saaxaynay baan saaxayna ma la saaxay kara saaxay maliid been baad sheegaysin xasad baa idin haye Jabuuti baad xasad ku tihiin iyaguna way idin maalgeliyaan oo way idin naasnuujiyaan idinkuna xasad baad ku tihiin oo saad u caytamaysaan iyo hadalladiinna ka muuqataan inaad ka xuntiin nolosha Jabuuti halka ay marayso habeen dharaar waa aflagaadadiinu waa intaas dalka horumaray baa diidantiin Faisal baa ka mid ah adigaa ka mid ah warqadihii Jabuutina waad haysataan Faisal waxba odhan karay ma inuu isagu waayo waa Krishbay siyaasadeed qofku markuu baska Krishbay ka yahay darawal buu dalaca weligii isagu darawal ma dalicin soddon sanadood waa Krishbay siyaasadeed halka ma dhaafin iyo inuu dadka caayo aflagaadeeyo adiguna sidoo kale way aadna waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan Ismaaciil Margelle oday Soomaaliyeed buu noqday oday Soomaaliyeed siyaasi Soomaaliyeed arrinkii qaladkii aad gasheen ayuu saxayaa oo igaad iskugu yeeray oo dunida oo dhan iskugu yeeray Uganda halkaana uu ka hadlo waxa deeyay warkiisa in biyaha Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed cirka Soomaaliyeed aan cidna ku soo duuli karin cidna adoonsan karin cidna qabsan karin warkiisu waa cadiya culays baa nagu ahaydeen annaga bagu naga kiin dhaadhiciye culays baa dadkeega ku ahaydeen dowladdeeda ku ahaydeen reerkeega ku ahaydeen baga ayuu Ismaaciil dhulka idin dhigay nin kasta oo ciise iyo samaroona oo idinka idin taageera amba afkiina ku hadla qolada dhulbahantaha amba hartigu waxay odhan jireen horgale annagu waxaan odhanaynaa qoro salaax waa qoro salaax waa bili aadanimada halka ugu hooseysa waa waa zero zero standard bili aadanka waa qoro salaax nin kale uu salaaxaya oo hoos fadhiya ninka musabbixi maata taageeraya iyo wuxuu isagu soo saaxay iyo beentii uu sameeyay iyo dadkii dhulkoodii uu iibiyay ninka ku taageeray waa qoro salaax annaga nama matalo kaas maanta ciisiya samaroon durufta isku qasbaysa dooni way wada saarayeen siyaasadu ma leh saaxiib joogta waa dan joogta dantooda ayaa isku xidha ciisiya samaroon maanta inay midoobaan dowlad noqdaan laba gobol iyo barbeeleeyeen dowladda Soomaaliyeena aqoonsato waa intaas intaas la ooyay weeye waa kale maanta u banaan meel kale oo banaan ma jirto haba yaraatee dadkan oromada waxa dad ka dhigay dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre idaacaddii ugu horeysay Muqdisho ayaa looga furay isaga iyaga afkii ugu horeeyay oromada idaacad ka baxay Muqdisho ee raadiyo Muqdisho idaacadda ayaa wixii ka baxay waxaa loo bixiyay magac la yiraahdo Soomaali Abu Maxamed Siyaad Barre ilaa raali akaade
isaga ayaa gacan qabtay oramo idaacaddooda u furay oo soo kiciyo wax noqda oo meel istaaga idinka etoobiya ugu badane wax noqda oo meel istaaga oo adoonaha ahaanina ninka yidhi waxaa siyaad baran etoobiya waxay ku dhex nooshay oramadu meesha ay degan tahay kaniisadaha ortodogoska afka xabashiga lagu hadlaa afka xabashiga lagu khudbadeeya oramadu way ka dacwaday waxaa tiri afkaygaan doonaynaa waxna noogu sheego waxaa lagu yidhi oramoy afkiina ilaahay baana fahmay ayay xabashadu ku tiri ilaa maanta afkii xabashiga lagu iyaa loogu sheegay maxkamada iyo meel walba afka xabashiga ayaa lagu sheegaa oy ka dagaalamaan waxaa laga dhaadheeyay afkooda xataa inuu ilaahay fahmay wadad waxay naga dhexeeyaa ma jirto waa dad muslima waa wada degannahay walaaloo kalaanahay ururkooda oramadu way soo saareen inayna ogoleyn in dhul soomaaliyeed la qabsado ka xabashadu way soo saareen go-aan ka tigreeguna way soo saareen waa abi iyo tiim yaroo la socdoon waxaan doonayaa dhulkeenna inuu annex kareeyo uu qabsado waa isaga isna waa ku khasaaray laakiin dhibaatada soomaaliya haysataayi waxa weeyaan reerkan soomaali diidkaa weeyaan sharci baa jira 1976kii afrikaanku samaysteen markii agooday meesha la yidhaha biafra ee nigeria ka mid ahayd ayaa gobol ka go-ay biafra la yidhaahdo nin la odhan jiray kornel ujuka raxmaan baa goostay afrika shir bay iskugu timiday go-aan bay gaadhay in dagaal lagu qaadaa go-aan lagu gaadhay dagaal baa lagu qaaday waa la baabiiyey masar bay dalalkii ka qayb galay etoobiya ee xagga diyaaradaha dadkaa garaacay intii dambena gaajo u dhimatay cunaqabatayn baa lagu sameeyey marka waxaan odhan lahaa maadaama dowladdii soomaaliya dhaqaale ay haysato maanta oo wax walba amaahan karto oo hubkii loo fasaxay inay qoladani ku soo celiso soomaalinimada optionka ugu horeeya ee la qabanaya waa inuu noqdo in shabaab la hakiyo dagaalkeeda oo la galo reerkani in lagu qasbo soomaalinimada lagu sunduleeyo soomaalinimada weyn taas weeye soomaali take badaayso waayo cadow kasta soomaali iyagu wuu soo dhex maraya heerkaasuu soo dhex maraya heego buu soo dhex maraya ma odhan karno isaaq oo dhan baa soomaali necmaya waa heego waa tiim gaara oo markay soomaaliya wax ka dhacday ciyaaro oo daansa tiimkii weeyaan kolba reerka ku biirayay weeyaan waa in lagu qasbaa soomaalinimada maanta awooddii bay leedahay soomaali waa in soomaalinimada lagu sanduleeyaa oona noqon wax laga gorgortami karayo waa in badi iyo bariba iyo dhulkaba laga xidhaa oo lagu qasbaa geela ayaa la qallaxaa markay wax diidaan la qallaxo oo lagu qasbo soomaalinimada weyn waxay kolba hooligay hoos galeen waa nigooga cabsi ay ka qabaan harti ayaheed wixii hoolay hoos geeyey hoolayna waa kii xalay ilaa waa ka baxay anigu idin kuma jiro hoolay waa ka baxay buu yidhi haddana waa kuwa oramo hoos galay annaguna waxaa leeyahay oramo ma tihiin soomaali baa tihiin waana la idinku qasbaya islaan soomaaliyeed oo fanaanada ayaa lagu yidhi codkaagu aada buu fiican yahay reerka aad tahay haddaad tahayna kuma soo baxaysa reerka muuse biixi sheego intaasaa laga dhaadheeyey markaasaa tiri waa la yaxaday anoo yaroo reerka muuse biixi abara walbaanahay maay reerka qabiilkeedii bay ka horantay maalintii dambe waxaa yimiday hooyadeed islaantii ka dhalisay teen walaasheed kuway habreerta u ahayd oo islaan adeega la yidhaahday hor socoto ayaa yimiday maxkamad oo laleeyahay ma timi wixii reerkii ay diiday baa lala daba ordaya iyaduna way ka ordaysaa reerkii ahayd bay ka ordaysaa qabiilkeedii iyo reerkeedii way la daba ordayaan tii oo kale weyaan tan mi kaydha waan hayno waan la ogyahay inayna reerkan ahayd oo qabiilkan ay ka ordaysa tahay hadda qabiilkaasi maaha qabiil liita oo xagga fanka ka liita ninkii tubeeci la odhan jiray soomaaliya isagaa ugu cad fiicnaa reerkaasuu ka dhashay maryar mursal baa ka dhalatay oo fanaanada laakiin waxbaa u sheegay jin baa u sheekeeyey oo yidhi qabiilka haddaad tahay soo bixi maysida reer kalaan kaa dhigaynaa waa tii oo kale maanta waxaan leenahay orama ma tiidina orama ma tiidina soomaali baa tihiin soomaalinimada waa la idinku qasbayaa soomaalidana cadow baad ku tihiin idinka ayaa cadow ku ah kuwaa shabaab ay wax dilayeena madaxdoodu waa wada idinka markaas soomaali caafimaad heli mayso inta idinku aad ku dhex jirtaan ee soomaalinimada diidaysaan waa in soomaalidana la idinku qasbaa maanta dhulkii soomaaliyeed baa isku deedeen inaad iibisaan berina dadkaad iibin doontaan
واتسكو داي دونتا اسكو داي هداد اوات هشان ومد الصوماليات باد ايبن ايسان داد كادينا نول باد ايبن ايسان اتراد نول كودي بار ايبن داد كاد ايبن ايسان مركا واين صوماليات نمال ايدوكو قصبا اوبشن كلو صومالية دولة الصومالية افران مجرو ان لقصبو لقو سندوليو سنك لقو قدلوريو صومالي نمدا مو يعني واحد كلو افران مجرو تواي صومالية ويلي دا اوود دي مات دا قارانا واي ستا خوبنا واي سويب سنكرتا صومالينا واي امي دا يسان تاي ان وحي صومالي نمدا دي دا ايه صومالي نمدا لقو قصبو حال كلو اوچراي مجرو ادبان دي سلامي يا صومالي ميركستو دوني دا چوكتان با